hargeysa waxaa habeenka xalay lagu soo bandhigay buugga Toobiya oo ka hadlaya maqaalo ku saabsan diinta, siyaasadda, iyo arrimaha bulshada, kaasoo uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Bandhigga buuggani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka, xildhibaano, qorayaal, culimo, iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi: buugga Habeenkoodu ayaa waxay ka hadlay inankii iga horreeyay, laakiinse buuggu amba kitaab amba loox waxa weeye weelka waxa la akhriyo lagu shubo, weelka waxa la akhriyo xambaarsan weeye. Akhriskuulada Ilaahay baabay noo sheego qur-aanka xarafkii aayaddii horeysa soo degtay waxay iqraa. Marka muhiimadda ay leedahay wax akhrisku dacid mura islaamiga muraga shaki gelin mayso. Marka buuggu la noqon doono booga wanaagsan ee ifkaaga iyo akhrinada labadaba hagaajinaya, in la akhriyo waa waajib, waana wax wanaagsan. Waxaan idinku booriyahay inaad wax qortaan oo wax idinka naftiina iyo dalkiina iyo aakhiradiina iyo ifkiina waanfacaya aad qortaan. Hadalkale weyn buu ka hadlay, aad qiimo badan oo dana qolooyinkayan wadaadadooda ka doodo ah alqur'aan walxadiis. qur-aanku iyo xadiidku ma iska horima karaan, bimacnaa haddii aayada kitaabka ilaahay ku jirto xadiisna uu jiro oo macnaha guudi laga yaabo inay iska hor iman karaan, ma iska hor imanayaan mise iskama hor imanayaan? Arrin cusubna maaha. Qarnigii labaad ee hijriga muslimiinta ayaa arrinkaa laga dooday. Waakii wadaadkii qoray, markaa ibnu Qutayba waakii qoray mushkilil aay, aayaadka aad moodo inay iska hor imanayaan, axaadiista aad moodo inay iska hor imanayaan, aayaadka iyo axaadiista aad moodo inay iska hor imanayaan. Markaa afar methodology oo muslimiintu ay dhigeen oo lagu aruuriyo oo la isku keeno macnahoodana lagu ifa bixiyo ayay muslimiintu ay dhigeen. Markaa taasina ciddii takhasus gaara u leh way muxuntuna way geli doontaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaan runtii bogaadinayaa oo welibaan aad iyo aad u bogaadinayaa qoraaga buugga Sheekh Cabdirasaaq. Imika muddooyin ka dambe buugaag fara badan baa la qoraa, runtii ah wax aad iyo aad u wanaagsan, wax akhriskeenuna wuu soo kordhaya. Oo iyaduna runtii waxaa laga yaabaa hargeysa intaasoo buuklaa inay ka jiraan aqoontii waxaad moodaa inaynu isticmaalkeedii iyo akhriskeedii iyo fahamkeedii intiiba ay noo kordhayaan. Laakiin hal shay buu buuggani badi buugaagtii la qorayay kaga duwan yahay. Marka tii Mustafa uu sheegay tafatirka laga yimaado dee farsamo ah, laakiin badi buugaagta imika la qoraa waxay u badayn bibliyografi gudbinayo. Marka Cabdirasaaq waanu hambalyeynayaa, dee qofkuna cilmiga runtii qalbigiisa iyo akhriska uu akhristay ku dhex jira inuu bulshadiisa iyo mujtamaciisa runtii la wadaagaa oo wax qiimo runtii badan. Markaa runtii dee dhalinyarta cilmiga kaa soo maxay ee guud ahaan bulshadeenna afka Soomaaliga ku hadasha, cid kasta uu buuggaasi gaadho iyo mabaadidiisa kala duwan uu xambaarsan yahay, iyo kolley runtii conclusionka buugga oo aad samaysay oo aan kastoona akhriyin, dee fariin weyn iyo nuxur weyn buu xambaarsan yahay. Beri dhexdaasaba markii habeen walba buugna loo ka yeedhay ayaa waxaan war hargeysa berigii hore waxa la odhan jiray hooyga fanka, laakiin imika waxay ku sii socotaa ama ay noqotayba hooygii buugaagta. Sanka isku wada hayaano markaasa jimco oo dhamme waa buuxaa, waa buuguun. Marka waa fiican tahay in akhrisku iyo qoraalkuba uu soo kordho. Haddii si kale aanu idhaahdo qof waliba maalintii buug buu akhriyaa, qof kastoo inaga mid inteena badan 800, laakiin buug filiqsan baynu akhrinayo Facebook-u waa buug maalin walba aad akhriyayso, laakiin aan isku xidhnay. Ugu dambeyn, qoraaga buugga Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub waxa uu faahfaahiyey buugga Toobiya oo uu gacantiisa ku qoray iyo nuxurka uu ka hadlayo buuggaasi. Markii aan diinta bartay waxaan istusay xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa khayru naasi anfacahum linnaas. Markaa wixii aan bartay inaan wax ka mid a dadka ku celiyo, markaa waxaan isweydiiyey xageed ka gashaa, waxaa ii soo baxday meel dadku ku uuman yihiin,
oo ah qoraalka marka qoraalka stone sameeyo ama dhaqaalaha noqdo ama odorosa noqdo ama siyaasada noqdo ama wax kale ha noqdee basicis waa diin marka waxaan qoray maqaalada caanka ah ee laygu yaqaan ahkaamta rabadaanta oo aan isu tusay ee baahi taagan sodonka cishee ramadaan in maalin walba qofku helo su'aalo uu isweydiinayo jawaabahooda waxa maqaalkaasi oo buug mar dambe noqday isagana igu sii dhaliyay buug aan 2014 qoray la ila xaqiijinta himilada oo dhammaantii ahkaam ah oo aan isleeyahay ogaalkii waa buuggii kaliya ama buuggii ugu horeeyay ee baabu dahara ilaa jihaad sida isku taxan fiqigii oo dhammaystiran u af soomaaliya mar labaad baan soo waday isagoo mujallaado insha allah gurid cunaabi MMTV hargeysa